kusoo dhawaada barnaamijka caawiye caalamka qodobada wararkeenu waaweynna waxa ay kala yihiin qalalaaso siyaasadeed ayaa ka dhashay mooshin xilka qaadisa oo laga keenay madaxweyne farmaajo ayaa sii kordhaya wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeyn ayaanu idinkaga haynaa warar kale caawana waxaa ka mid ah dhibanayaal boqolaal gaaray oo jirdi loogu geystay xabsiyada etoobiya ayaa sheegay inay magdhow ka doonayaan ciidamada ammaanka oo halkaa dhibaatooyin ugu geystay maraakiib dagaal oo caalami ah ayaa gaaf wareegaya badda soomaaliya si ay ula dagaalamaan burcad badeedda warbixin gaara ayaanu idinkaga haynaa waxaa kaloon caawa idiin haynaa haweenay farshaxanka guulka gaartay 30 sano ee ugu dambeeyey iyada oo aanan fariisan qolka farshaxanka kala soco b b c news soomaali telefishinka raadiha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa london barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka habeen wanaagsan daawadayaal waa anigoo ah maxamed cabdi xaraari oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa weli waxaa magaalada muqdisho ka jirta xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay mooshin xilka qaadis ah oo laga keenay madaxweynaha soomaaliya waxaa la adkeeyey ammaanka aqalka madaxtooyada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kanaaf haweenka baarlamaanka dhanka kale warqad ka soo baxday xafiiska xogeyaha guud ee golaha shacabka ayaa lagu sheegay in ay soo gaareen qoraallo ka socda ilaa 4-4-10 xildhibaan aan idhaahde oo iyagu sheegay in laga been abuurtay xogeyaha guud oo warqadan u qoray guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in hindisaha xilka qaadista madaxweynaha ee loo soo gudbiyey aanu gebi ahaanba buuxin shuruudaha dastuuriga ah haddaba waxaa istuudiyaha ila jooga mawliid xaaji cabdi oo si hoose ula socday qalalaasaha siyaasadeed oo goor walbaba isbedelaya mawliid maxaa ugu dambeeyey maxamed waa mahadsan tahay ilaa hadda waxa ugu dambeeya waxa weeyaan in warqadana ka soo baxday xogeynta baarlamaanka xildhibaanada mooshinka waday iyaguna ay ku adkaysanayaan oo leeyihiin mooshinkii weli sidiiba u jiraa madaxweynaha waxaan ka sugaynaa inuu baarlamaanka hor yimaado islamarkaasna uu iska difaaco eedeymaha shir jiraad ay ku qabteen magaalada muqdisho waxay kaloo ka hadleen 14 qof oo ay sheegeen in markii hore ay jiray in magacyadooda iyo saxiixooda uu ku soo baxay meesha waxayna ku eedeynayeen xoghaynta inuu inta badan sameynayay inuu magacyada soo gudbiyo bannaanka usoo dhigay sida ay hadalka u dhigeen marka waxaa moodaa weli isjiidjiidka inuu jiro xalna uusan weli dhoweyn waxaa kaloo jirta in xildhibaanada mooshinka wada qaarkood ay baraha bulshada burahooda gaarka ay kusoo qorayaan ay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka xor ma ahan oo wuxuu ku jiray xabsiguri hadal caynkaasoo kalaa inkastoo ilaa iyo hadda aynan ahayn caddayntaasi oo guddoomiyuhuna shaqooyinkiisa caadiga ah watay shalay waxayn la soconay isagoo la shariya safiirka turkiga ee cusub ee soomaaliya maanta waxaa jira warar sheegaya in isaga iyo guddoomiye aqalka sare ay shireen laakiin ilaa iyo hadda caddayn uma hayno marka marka laga tago xildhibaanada iyo sidii xamar wax uga socdaan dhinacyo kale ayaa jira oo arintan qaarna kasoo horjeedaan qaarna ay taageerayaan sida maamul goboleedyada maxaan arrimahaas ka inta badan horta arrinta waa lagu kala qaybsan yahay baraha bulshada markaad fiiriso taageerayaasha labada dhinac taageerayaasha dhaliilaya mooshinka iyo kuwa kasoo horjeeda inta iyo kuwa taageerayaba waxaa moodaa inay si weyn qolaba qolada kale ay u muujinaysa inay guul gaartay oo iyagu ay markaa ku joogaan jidka fiican way jiraan dad siyaasiyiin oo arrintani ka hadlay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore cali maxamed geedi oo sheegay inaan loo baahnayn soomaaliya haatan in la geliyo khalaq dhinaca siyaasadda faysal cali waraabakol dhinaca somalilan waxaa jirta inuu taageeray mooshinka uu leeyahay xildhibaanada saxbi u yihiin inay mooshin caynkaasi kale keenaan banaanbaxyana way jireen magaalada garab oo kale maanta banaanbax waa ka dhacay baydhabo banaanbaxaasna waxaa lagaga soo horjeeday mooshinka baydhabo oo kalena waxaa ka dhacay mid lagu taageerayay guddoomiyaha baarlamaanka waxaana jira warar sheegaya in dhowr qof ay ku dhaawacantay aad iyo aad ayaad umahadsantahay mawliid xaaji cabdi oo ahaa oo nala socodsiinaya arrimihii ugu dambeeyey qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhashay mooshinka xilka qaadista ahaa ee madaxweynaha soomaaliya laga soo gudbiyey boqolaal dhibane oo lagu jirdilay ayaa la sheegay in dowladda etoobiya ay la tiigsan doonaan dacwad madaniya si loo siiyo magdhow laakiin dhibanayaasha ayaa howlo intaas ka badan ka doonaya ra-iisul wasaaraha inuu u qabto cabdiraxmaan bidhaan xaaji daahir ayaa inoo haya yonis gashaaw ayaa dhowaan laga sii daayay xabsiga kadib markii uu halkaasi ku xidhnaa 2 sannadood waxaana loo haystay inuu xidhiidh la lahaa argagixisada laakiinse waxa uu sheegay in jirdilkii ay u geysteen ciidanka jeelku uu ahaa buu yidhi mid dhaawac weyn soo gaadhsiiyey gaar ahaana dhabarkiisa iyo dareemayaasha
حتی ما استعمال کردم مسخش کلیجی، دبر کن اومدیف سنکارو، مسعون کارو، آنیگونن قریه کبودین. صاحب بدن آن لها حبسی قایی کردنتن. نصیب اومانی هلن نه ارکان از بدال کدال کس عضا. کنی نو حویه سایف گرما و حانویه نبنا کله آتش دل کلا کلمای عید مذا نبود جلیه ده. استقل لفتی سنو حلقویه دی. اینو حیر لها ارگج حسده. وحنا وشيء إن صدق سنضد أو حدنا أنت بدن وكتشري كل جي مال عدلة وأنا عدك على لا تشوجن يدو إسلام مركزين أنت اللي في جي ولبا سحر الله شردلي واحد مدرنا بردي سو قاريني مك بوكسدين لكن ولو حصوصته وأهل كيدي والله برد عضو كم إذا عضو ينكل الديوان قال يي إحقها الدون كإحقوق ابن آدم كو أي لص عضان تدفر بدن أول حد حري أفرتي سنضد وجود بيسي أي واحد هاير تضل يراه لكن سمامل كعصب رئيس الوزراء أبي أحمد أي واحد وبلعبي استبدل دقن دقاله أو الربان إن الدبهابين كسميان دل كاسي يد الله قب قبتي مدح سرا وكترسن ملترجا يسر دونكا كواسي أول وعذينيو مسق ماسق يين كحد جدبين حقوق ذا بني آدمك إلا هذا واحد لقبتي تطبات سركال أو هالكل قصو برنجي تلفزيون كسو ردودا dowladda Itoobiya ayaa waxay ballan qaaday in dhammaan dadkii geystay xad gudubyada ay sharciga hor keeni doonto taasi oo ra'iisul wasaaraha u horseeday inuu helo taageero ballaaran waxaanu eegaynaa bal dhaawac nafsiyadeed jirdilku u geystay saddexdan dhibane dhaawac jireed ee soo gaaray dabcan kiisas madaniya ayaynu la tiigsanaynaa kuwii falkan geystay waxaan la leeyahay jirdilka Itoobiya ka socda wuxuu ahaa mid aad u ballaaran iyadoo ay dawladdu imka qiratay in jireen 7 xabsi oo qarsoon oo dadka lagu ciqaabo waagag bal markana aanu eegno qodob kale oo ku jira wararka caawa maxabiis Soomaaliya oo laga soo daayay xabsi ku yaala Tanzania ayaa maanta Muqdisho soo ka soo dagay dawladda Soomaaliya ayaa hore uga codsatay Tanzania si deynta dhalinyaradaasi oo siyaabo kala duwan u xirna mas'uuliyiin dawladda Soomaaliya ka socda iyo heeladooda ayaa garoonka ku soo dhaweeyay qaramada midoobay ayaa ka codsatay ilaa 5.5 milyan oo lagu taageerayo qaxootiga Suuriya ee wadamada dariska ku sugan sanadka soo socda lacagta ayaa lagu bixin doonaa qaybaha waxbarashada qaramada midoobay waxay aaminsan tahay in 250,000 oo qof oo qaxooti ah ay ku noqon karaan Suuriya sanadka soo socda dayagameedka NASA ee lagu magacaabo Vega 2 wuxuu noqonayaa farsamadii labaad ee bini'aadan sameeyay ee ka baxda hanaanka meereyasha dunida dayagameedkan ayaa la daahfuray sanadkii 1977 iyadoo ay ujeedadu ahayd in la ogaado meereyal kale oo ka baxsan kuwa aan naqaano howlaha burcad badeednimada ee xeebaha Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay hoos u dhacay arintan ayaa lagu sheegay inay ku timid dadaal caalami ah oo lagu la dagaalamay bashkas jug soo dhacay oo raacay markab dagaal oo dalka Spain laga leeyahay ayaa warbixintan inoo soo diray badweyntii intii waxay ka mid tahay wadooyinka ugu muhiimsan ee uu maro ganacsiga adduunka 24 saacadood ee maalintii waxaa halkan heegan ku jira ciidamada badda howlgalka Atlanta waxaa fuliya ciidamada midowga Yurub halkan ayaa go'aamada degdega lagu qaataa ciidamadan alaalkay si nooc ciidamo ka socdaan European Union-ka oo soo diyaarinaya inay badda galaan si ay u raadiyaan dadka burcad badeedka iyo kuwa sida sharci darrada ugu kalumeysanaya badda waddanka Soomaaliya sanadweyn meeshan ku jiraan waxayna rabaan inay yareeyaan aadna u yareeyaan dhibaatada burcad badeedka oo awal aad ugu jirtay badda waddanka Soomaaliya ciidamadan ayaa ogaadeen inay kooxdan yihiin kalumeysta dhab ah waxayna siiyaan gacan saaxiibtinimo waxaana ka mid ah baaris caafimaadka ilkaha ah burcad badeed badan ayaa markii hore kalumeysta ahaa xeebta dheer ee Soomaalida waxaa weli jooga qaar ka mid ah burcad badeedkii hore waxay ugu soo jeeday minaha simadba qashwadba simadaha aragtay noocaas shabaaga isarna badan joogay laba nin baan ahayn shabaagu naga mar baartay guneegu ku jirtay aniga waxaa soo saarnay simad halkaas aanu nolol maalmeedka ku dhuun jirnay saagartay buu ku jirtay degmada Ceyl waxay saldhig u ahayd burcad badeedka
waxana laga sameeyay film Hollywood ah. Piracy has been contained. Waxaan qabaa in burcad badeednimada la xakameeyay, balse waxaan is leeyahay weli waxaa jira fikirka ah in mar kasta dib loogu noqon karo. Waxaa loo baahan yahay in la wada shaqeeyo si loo ciribtiro burcad badeednimada. Maamulada halkan ka jira ayaa haatan u bilaabay inay ilaalo xeebeen sameystaan, kuwaas oo ay kaga hortegi karaan dambiilayaasha. Kuwa yararka macnaha baan ma ahan kuwa kalaan uma haysa madoon, dheeraa way naga dhiman yihiin oo dheereeye way naga dhiman yihiin iyagu. Arrimaha burcad badeednimada sababay marka horeba ayaa weli halkan ka jira. Waxaa jiray doonyo shabaaga waaweyn wata oo kuwa warshadaha oo xaalufinaya hal mayl ilaa xeebta, waana caqabadda ugu weyn ee ah in wax laga qabto si loo joojiyo. Waxay burburinayaan mustaqbalka dhallinyarada dalkan. Kheyraadkii kalluunka ee Soomaaliya ayaa aad loo boobay oo meelo fogfog ayaa loogu yimid. Markay iska caabiyeenna, burcad badeednimo ayaa kortay. Qorshaha la wadan haatan waxa weeye in Soomaalidu kheyraadkooda xukumaan, laakiin inta taa laga helayo cududan ciidan halkan ayaa joogi doontaa. Wahagaag mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaallo falanqeyn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkana, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo aad qaybaha dambe ku daawan doontaan ra'iisul wasaaraha Britain oo Brussels gaartay iyadoo isu diyaarinaysa heshiiska ka bixista Yurub. Warbixinta warbixinno kale ayaanu idin haynaa qadar yaroo nasasho ah dabadeed. Weli waxaad daawanaysaan caawa iyo caalamka. Waa anigoo Maxamed Cabdixiraare, bal aadin xasuusiyo qodobada caawa wararkeenna ugu waaweyn. Qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhashay mooshinka xilka qaadista ahaa ee laga keenay madaxweyne Farmaajo ayaa sii kordhaya. Dhibanayaal boqolaal gaaraya oo jirdil loogu geystay xabsiyada Itoobiya ayaa sheegaya inay magdhow ka doonayaan ciidamada ammaanka oo halka dhibaatooyin ugu geystay. Weli waxaa socda ismariwaaga arrimaha siyaasadda ee gudaha Britain ay wajahayso ra'iisul wasaare Theresa May, iyadoo hadda ku maqan dalka dibaddiisa si ay ugu daydo ama isugu daydo inay badbaadiso heshiiskeeda Brexitka. May ayaa la kulmaysa hoggaamiyaasha midowga Yurub, waxaanay saakay la kulantay ra'iisul wasaaraha dalka Holland Mark Rutte iyo hoggaamiyaha Jarmalka Angela Merkel. Madaxweynaha golaha midowga Yurub Jean-Claude Juncker ayaa sheegay in EU aysan wada hadal cusub la geli doonin heshiiskii horey loo wada seexday, balse ay sharaxaad dheeraad ah siin doonaan Theresa May. Shalay ayay baajisay codeynta baarlamaanka UK ee muhiimka ahayd u ahayd heshiiskan. Haddaba waxaa qadka Brussels toos ugu jira Axmed Cabdijabaar oo ku takhasusay arrimaha xiriirka caalamiga ah. Axmed, ku soo dhowo BBC Somali TV. Waxaad la socotaa iyadoo shalay ay Theresa May dib u dhigtay codayntii xasaasiga ahayd, haddana isla maanta inay u safarto Yurub ta kale. Maxaa laga dheehan karaa halka? Haa, waad mahadsan tahay. Kolay waxa weeye, sidaan ognahay, markii ay shalay to joojisay codayntii ay ahayd inuu baarlamaanka ka codeeyo dalku, waxay sidaad na wada socona waxay u socdaashay maanta. Horta waxay la kulantay Prime Minister-kii waddanka leh Holland, haddana way dhooftay. Waxay la kulmaysay Angela Merkel-kii Jarmalka iyo madax kale oo Yurubiyaanana way u ballansan tahay inay la kulanto. Muhiimadda socdaalkeeduna waxa weeye, sidii aa ka tiri baarlamaanka, waxay tiri dib baan ugu noqonayaa Yurub si arrimaha caqabadaha ku ah waqtigan xaaliga ila ansixiyo laga wada hadlo oo laga helo maaragtay fasiraad dheeraada iyo waxyaabaha dadka kaga jira madmadowga in meesha laga saaro ayaa ugu muhiimsan. Qadiyadda ugu muhiimsan oo kolley waxa weeye imka saaxadda saaran waa xuduudda Irishka, caqabadaas ugu weyn. Xuduudda haddii aad daawadayaasheena u fasiri karto, maxaa laga wada, waa maxay madmadowga saaran xuduuddaas? Madmadowga saaran waxa weeye xuduudda, sidaan ognahay waddanka UK la isku yidhaahdo Northern Ireland ka tirsan tahay Ireland ta waqooyi, waa meesha keliya ay xuduud dhuleed kala leedahay Yurub. Waxa weeye waxaanu karanaa labada Irishku inay kala go'an yihiin oo mid ay tahay dal madax bannaan oo Jamhuuriyadda Ireland la yidhaahdo, ta kalena waxa weeye waa Ireland ta waqooyi oo waxay ka tirsan tahay waddanka la isku yidhaahdo UK.
iyo Great Britain marka halka waxa jira xuduud dhuleed waa meesha kaliya Yurub iyo waddanka la yiraahdo UK ay kala yihiin xuduud dhuleed adigu marka waxa weeyaan hadii Ingiriisku sidan ay ku socoto ay ka baxdo Yurub marka waxay noqonaysaa xuduudaas laba dal oo inta kala aan isku lahayn ma aragta wax xidhiidh ka dhaxeeyo oo hal waddan aan ahayn sidii hore marka xuduuda waxay noqonaysaa in la sameeyo la dhigo checkpoints la dhigo هذا محاكو جبان ما دام أي نورث أيرلند كم إذا هاي عندك وحكو عدي محاكو جبان إن تشيك بوينت هالكاس لديه أو حدود صح على قسمه يوم حا هذا لو دي ذي أمريكا ورن لو عدي دبكو حوي ده كل يمك مرحلة ده ندى الدولة الإنجليز كوتشر تو حوي يو مرحلة دي كل جور كهاي الشيء كان الله سوق عادي وحوي يو حلو قال يا مرحلة دي كمل جار كه وسيدي لو كلا بحي لو كلا جورني بركا الشيء كان يمك يضو أي كان تي وحلاي هاي هدي له الشيء وايو qaybtan irishtan wqooyi waxay noqonaysaa mar walba yurub ay ka tirsanaysaa sida marka waxa dhacay waddankii ba kala go'ay oo irishti wqooyi waxay noqotay qayb ka go'an waddankii kale ingiriiska adiyad ayaad u maasanta ahmed abdijabbar ahmed abdijabbar ayuu ahaa kaasi oo magaalada brussels toos ugu jiray oo faaqiday arrimaha brexit ka iyo heshiiska looga baxayo yurub ee britain uga baxayso dumarka jasiiradda madagaskar ayaa xabsi loogu taxaabaa dambiyo qoyskooda ama qaraabadooda lagu soo eedeeyay awgood BBC-da ayaa ku booqatay madagaskar dumar xabsi ku jira bilo ilaa sanado oo lagu eedeeyay inay gacan siiyeen ama gacan ka siiyeen ama ay sidoo kale wax ka ogaayeen dambiyo ay wiilashooda ama walaalahood ama kuwa ay lagu eedeeyay oo xaasaskooda ama odayaashooda ah ay galeen Aisha Afrax ayaa inoo haysa halkan waa xabsiga antisarabe ee madagaskar dumar badan ayaa halkan ku xabisan dambiyo ay nimanka qoysaskoodu ay galeen aawadood qaar waxay halkan ku sugnayeen bilo halka ay qaar kalena joogeen sanado lix haween ayaa hadda loo soo xiray kufsi loo geystay haweenay soora ah ma aqaan sababta ay ugu xiraan dumarka dembiyada noocaan ah saygayga waxba kama dhihi karo balse aniga ma awoodo inaan wax yeeleeyo soorada in ka badan 50 qof ayaa loo soo xiray kiiskan kufsiga oo ay ku jireen rag balse waxaa sidoo kale la soo xiray raggaasi caruurtooda iyo xaasaskoodaba markii hore saygayga ayay wadeen kadibna aniga inay ikaxeeyaan ayay u soo laabteen waxay igu eedeeyeen inaan ogaa wax kasto inkastoo aanan waxba ogeyn booliiska waxay igu celceliyeen been baad sheegaysaa kani waa saygayga sideed ku ogeyn wuxuu sameeyey 7 jeer ayay ijir direen aniga kalama jecli inay xabsi igeliyaan laakiin waxaan ka murugoodaa dumarka halkan ku xabisan ee carruurta yaryar haysta waxaan ka calool xumaadaa markaan carruurta arko dumarkaana waxay u xiran yihiin dembiyo aysan gelin hay-adda amnesty ayaa sheegaysa in dadka la xabiso ka hor intaan maxkamadda la soo taagin ay tahay caado ka jirta dalka madagaskar baaritaankan wuxuu tilmaamayaa inay jirto dhaqan ah in booliisku ay xirxiraan 10-20 ilaa 30 qof oo ay u soo xiraan hal dembi oo keli ah ka waran haddii hooyada walaasha iyo gabdhaha hal mar ay booliisku isla xiraan oo la keeno xabsigan oo ay xaalada noloshiisa ay aad u xun tahay dumarku ayaa nagu yiri in xaalad xabsiga ay ku dhowdahay geeri laakiin maxkamadda ayaa sheegaysa in xiritaanku uu ka badbaadinayo qofka in laga aargutu wasiirka cadaaladda wuxuu yiri iyadoon la iska indha tirayn eedeymaha loo soo jeediyey wasaaradda cadaaladda oo ay ku jiraan xabsigeynta dadka inta aan maxkamadda la soo taagin waa in loo aqoonsadaa in korarka ku yimid bulshada iyo dembiyadaba ay ku yeesheen saameyn weyn wasaaradda laakiin waxa ay kaloo ku fashilmeen inay ka soo jawaabaan eedeymaha ku aadan xiritaanka dumarka oo ay u soo xiraan dembiyada ay raggoodu geystaan
wali ma kana hadii aanu eegno wararka ciyaaraha caawa waxaa jira dhowr kulan oo ka tirsan ciyaaraha Champions League oo ay ka mid yihiin sida Liverpool oo Napoli la ciyaareysa ma sahlana in Liverpool ay horey u dhaqaaqdo laakiin tababaraha kooxda ayaa sheegay in kooxdiisu ay awood u yeelan karto in ay gool ku dhameeyso ciyaaraha dhamaadka isreebka hore Barcelona oo mar horeba si xaqiijisay inay guuleysatay gruubka B ayaa marti gelinaysa Tottenham Codsi kale ayaa lagu dalbanayaa muuqaalada taageera garsooriyaasha ee loo yaqaan VAR in la keeno horyaalka Ingiriiska. Macallinka kooxda Watford Javi Garcia ayaa sheegay in natiijadii kulankii ay la ciyaareen kooxda Everton uu sida ka duwanaan lahaa hadii VAR la isticmaali lahaa horyaalka. Kulanka ayaa 2-2 ku dhamaaday laakiin garsooraha oo Hobsed ka ilduufay ayaa sahashay goolkii hore ee Everton. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa sheegay in cunsurinimadu ay meel walba joogto. Ma ahan kaliya buu yiri kubadda cagta. Hadalkan ayaa daba socday eedeymo xadgudub cunsuriyadeed oo lagula kacay laacibka Raheem Sterling kulankii Chelsea ay la lahaayeen. Guardiola ayaa sidoo kale sheegay in uu ku faraxsan yahay in Chelsea ay 4 qof ka mamnuucayso inay ka qayb galaan ciyaaraha inta ay baaritaanadu socdaan. Helen Ray waxay sameysaa farshaxan iyo sawir gacmeedyo waxaanay ka soo jeedaa gobolka California sawir gacmeedkeeda waxaa lagu soo bandhigay meelo badan oo caalamka ka mid ah siyaabo badan ayaa Helen Ray ay kaga duwan tahay dadka kale ee farshaxanka sameeya Yasmin Ahmed ayaa ino sharaxaysa She's now been shown meel ka keenay waxaanu ku soo bandhigtay baaris Yaleh oo hindisay hal abuurka farshaxankan la kulan Helen Ray oo 18 jir ah halka ay ugu sameyn lahayd qol gaar ah waxay ku sameysay xarunta bulshada farshaxanka When someone's been drawing for 30 years marka uu qof sawirayay in ka badan 30 sano habkani waa qaabka kaliya ee dadka ay kula xiriiri karto Helen waxay ku dhalatay dhagala'aan iyo xanuuno dhanka maskaxda ah kuwaas oo u keenay inay hadli karin She would look through fashion magazines. Waxay un rukrug jirtay wargeysyada xayaysiinta iyo xarakada kana dooran jirtay qaybaha ay ugu jeceshahay. Kadib waxay u sawiran jirtay sida ay doonto. Waxayna mala awaali jirtay iyada oo xiran dharkan isla markaana joogto meelo qaali ah oo qayaaliya. Sadex sano ka hor ayay ahayd markii ugu horeysay ee bandhig gaar ah Los Angeles ku qabato. Waxay isku ekeysiisaa mid ka mid ah gabdhaha dharka xayeysiyo marka ay soo galayso furitaanka xaflada. $600 ayaa lagu iibsaday sawirada Helen habeenkii ugu horeysay. Saameyn kumaysan yeelan iibsiga sawiradeeda. Waxay markasta si saani ah u gudubtaa shaqadeeda. Ugu dambeyntiina malaha waxaad maqasheen wararka sheegaya in gobolka North Carolina ee Mareykanka baraf ka da'ay uu korontada ka gooyay kumanaan qof laakiin daawa muuqaaladan waa ardayda jaamacadda Duke oo baashaalaysa waxay kasoo taraaraxayaan buur gaaban oo ay ku raaxaysanayaan barafka inkastoo shaqo culus kadib barafka intiisii badnayd la qaaday xusnow wararka ugu dambeeya ee BBC Soomaali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka caawiya caalamka waad ku maasantiin daawashadeen inta aan mar kale dib u kulmi doono waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo